كريستيانو رونالدو وميد كميد حديقها وفي عن وجود ذلك بدن وناس معدد بدن تاريخ ذاك بدا عقد عالم كا قاب كيسا يا موجنا يا أوديسا يسيدا يسن ولداد حق يسوق كفتمي كرين ننكم برتوجيس كاه وحولي هاي الركورة يا ضقتها إلا جارو سبب لحرير تأودي سيد ذلك كيسا كريستيانو رونالدو وحلو تيريا إنه يهي حدق وجود ذلك بدن كبدا عقد عالم كا لبعتن كيسنا إلا صور عفي كريستيانو وحو برتن كا وجرا ماج عيسى لعقتي سي قوشكي سقروح ذا بدن وحان أمر والبي هميت كهلا وحاو لجعل يهويل كي سعورتك اي كريستيانو جي ار كاسو إلا يهدان لاقون المقعه يديسا سبب الحريرتين لقريي وحان سموقال كان كو ايجي دونا سببتي اللي يابك لهايت اي كريستيانو رونالدو ويل كي سعوه قدي واي تلافن كا ايفون او دادك بدي حيسيان نيقاتان انتان موقال كا قدقلين هدياد حيسيان يسو لايك سار موقال كان نديقو اللو داقي اسحاب تالا aragtida aad leeyahay inuu ugu reeb qaybta hoose ee commentiga mahadsanid Cristiano Ronaldo waxa uu inta badan muujiyay inuu san jecleyn in wiilkiisa curadka ah ee Cristiano uu san kaliya daneeyay lacagta faraha badan ee aabihiisa uu shaqeeyay isla markaana ay tahay nafsadiisa uu kala hadlo sidii uu ilaalin lahaa sumcada aabihiisa mid la midana isagu u gaari lahaa wiilkiisa Cristiano Jr aad ayuu u bedelay nolosheeda tan iyo markii uu dhashay mar walba wuxuu siiya garab waana midka kaliya ee qosliya si ka duwan hortiisa ay noloshii ugu socota hadda Cristiano waa farxad iyo saaxiibkayga ayuu yiri Cristiano Ronaldo waxa sidoo kale jirta in maalin maalmaha kamida Cristiano uu wiilkiisa geeyay gurigi yara ay ku noolaan jireen iyo xafadii uu kabala aanta dhex wareega jiray ninka shanta jir ku guuleystay abaalmarinta xidiga adoonka ee Cristiano Ronaldo ayaa wareysi ku sheegay in wiilkiisa markii uu geeyay halkii uu ku noolaa yaraantiisa waxa uu ugu yiri aba halkan miyad ku nooleed ma uusan rumaysan in halkaas aan waqtiga ku soo qaatay oo aan ku noolaa waqti dheer markaas yaraanigan ugu jawaabay wiilkiiga waxaan ku noolaa gurigan waxaan wareegi jiray xaafadan dhexdeeda ma aha inaad eegto guriga qaaliga ah gawaarida hawaaraha badan iyo sumcadan weyn waad bartanka uga jirto waayo waxaan arkaysaa aniga ayaa u dadaalay kumana aysan imaanin seexasho adiga waa markaaga waa inaad ila tartantaa oo nafsadaada aad siisaa waxaan oo kale marka aad aabtahay cunugaagana uu yaryahay way adag tahay in dhammaan aad kontroolsho waxyaabaha laakiin waxa ugu fiican ee aan sameyn karo waa inaan ka fikiro waxbarashadiisa isla markaana aan dhiirigeliyo aniga ahaan waxaan jeclahay in wiilkaygu uu noqdo xirfad ahaan mid cajiib ah sida aniga oo kale waxaan rabaa inuu noqdo weeraryahan kaasiyo golal badan dhalin kara CR7 waa mid ka mid ah dheeragelyayaasha ugu saameynta badan ee ku lug leh kubadda cagta caalamka waxaa la weydiiyay miyey jirtaa shay u baahan yahay wiilkaaga oo aad u diideenaad siiso wuxuu ku jawaabay haa wiilkayga waxa uu xilliga codsaday inaan u iibiyo iPhone 6 laakiin waxaan ku dhahay maya waxa uu sheegay inuu rabo in taleefanka uu ugu xalwareysto waqtiyada safarada aniguna waxaan ugu jawaabay waxaad qaadanaysaa taleefanka iyada ay wadato ee ma qaadanaysid iPhone ma ahayn muhiimadeeda wax ka duwan inuu u baahan yahay in nafsadiisa uu shaqeysto xitaa isagoo yar wiilkayga Cristiano waa saaxiibkayga waxa uu ka dhigan yahay walaalkayga oo kale marka aynu labadeena la joogno hooyadeeda waayo iska mid aynu la macaamishaa waxaan maalinka axad ah wareegnaa magaalada waxaan aadnaa goobaha lagu damaashaado ee raaxada leh wax kasta ayuu ii yahay isaga ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Cristiano Ronaldo oo ka hadlaya wiilkiisa curadka ah kaasoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halkay ku nooshahay hooyadiisa muuqaalkan waxa uu taabanayaa sida uu Cristiano Ronaldo u yahay dhiirigeliye iyo aabba fiican dhanka nolosha adiga ma jeceshahay wiilka ama gabadha aad aabbaha ama hooyada u tahay aad saaxiib si dhow ula noqoto magacaygu وشافعي محمود نور شافينهو